بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دمان ولا الله قالك عوان سلام ملك استعدونك اكو جوكتين ادا يادين سلام ايا ولاش مماسد مماسد ما انتو حيدين كتلك لك شيء بير اد فضوط اد نوم معان ان شاء الله اولو كرنا اي قدار بدم الله كريم سيدا اون كرسنا اي الى سعودة اسعاب تقيمة له علابتي ايا هلكا نكسو ديار سدي هلكا سوحيي الا علابتي اون كتلك لك لي بير كقدارتا قدارتا ان كسمينا اي بير كوحاواي كروتو بور عدي باميو iyo qajaar oo jab ah iyo basal gudud in sha Allah ila socda iyo barbarooni saabe waxa halkaas ii saaran digsigii in yar oo saliid ayaan ku darsanayaa waxir ay ii kulaanaysa kadib waa isku soo laabaneynaa waa isku soo laabanay waa kana waxaan ku darayaa ugu reen basashii ayaan ku darayaa in yar oo basal ah ayaan ku darayaa kadib waxaan ku darayaa asxaabteyda bocorka ayaan u hormarinayaa kadib bocorka ayaan ku darayaa bocorka ayaan ku daray waxaan ku darayaa karootada haddana ayaan ku darayaa waxaa kaloo ku daray qajaar oon si dhuudhuuban usoo jarjara ayaan ku darsaday biyo kulul aan soo diyaarsaday ayaan dusha ooga daray asxaabey waxaan rabaa beer qudaar aad u fudud aadna u macaan si uuna iiga adkaanin beerka aan karinayo waa beer geel inuu adkaado ma rabo waxaan rabaa inuu asagoo jilicsan aan u isticmaalo marka beerka iyo qudaarta sidaas ayaan u kala karinayaa ila socda asxaabey in yaroo cusbo ayaan ku darsaday kadib sidaan ayuu kusoo baxay waa ujeedaan waa qudaartii waa isku kartay waxaan ku darayaa baamiya ayaa ii dhiman baamiyaha aad ayaan ku darayaa isagana waxaan ku daray baamiyihii ayaan ku daray asxaabey alaabtaan lama heli karo waa alaab aad u fiican aadna u fudud maasha allah beerka iyo qudaarta markii la isku kariyo waad ka heli doontaan soo tijaabiya adinkana wax yar ayaan huurinayaa saabey sidaan ayay kusoo baxeen dhiidhiinkan ila daawada sida ay noqdeen qudaartii oo isku talagalay inaan maanta aan ka samaysano beerka geela aan ku darsano in yar oo toon ayaan ku daray wax yar toon ayaan ku daray asxaabey alaabtan soo tijaabiya adinka ayaa ka heli doontaan waa alaab aad iyo aad u macaan aad iyo aadna u wanaagsan caafimaadkana ugu fiican waa bocor cadde qajaar baamiyo basal barbarooni halahaas ayaan isku karinayaa waa qudaar isku dheelitiran maasha allah tabaarakallah adinka ayaa arki doontiin maasha allah waad ka heli doontaan basashii ayaan ku daray waan ku huurinayaa waan kusoo laabtay asxaabey sidaan ayay isugu noqdeen baashii barbaroonigii ayaan dusha ooga daray alaabtan asxaabey soo tijaabiya adinka ayaa ka heli doontaan asxaabey waa noo diyaar meel ayaan ku rogayaa kadib waxaan dalacanaynaa beerka ayaan dalacanaynaa halkaas ayaan ku gadiyaa asxaabta qiimaha leh waxaan rabaa hadda beerka inaan dalacdo digsiga ayaan dabka saaray in yar oo saliid ayaan ku darayaa wax yar ayaan huurinayaa asxaabteyda waa isku soo laabanay saliiddii aad ayay iigu kulaatay waxaan ku darayaa beerka ii diyaarsanaa waa kaas beerka ayaan ku daray asxaabteyda maasha allah tabaarakallah waad ka heli doontaan adinkana soo tijaabiya walaalaha qiimaha leh kuwa aad kuwa oo nagu xiran jaralka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kuwa oo nagu cusubna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood waan u mahad celinayaa dhammaantood sida wanaagsan oo aan iskula socono asxaabta qiimaha leh
saabe beerka geela waxa waaye waa uu adag yahay sida aad taqaaniinbu marka dabka laguma sii dheereynayo insha allah waan gadinayaa wax yar kadib waa noo diyaar asxaabteyda qiimaha leh beerkii waa muunoo karsamay sidaan ayaad u karsanaysaa markaad beer iyo khudaar aa isugu talagashid inaad dalacatid sidaan fudud ayaa u dalacanaysaa asxaabteyda qiimaha leh waan soo dhoweynayaa dhammaantiin aad iyo aad ay u mahadsantihiin beerkii waa noo diyaar halkaas ayaan ku dulgadinayaa khudaartii diyaarsaneed maasha allah tabaarakallah idinka ayaa ka heli doontiin soo tijaabiya walaalahayga sidaan ayuu kusoo baxay beerkii aan ugu talagalay maanta asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin haddii aad channelkay ku cusubtiin fadlan channelka subscribe ii saara laagta iyo sheertana sidoo kale iga baqiilina aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maasha allah idinka ayaa ka heli doontiin maasha allah sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan xaaribtid ayaa u ballansan kartaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.